inuun haddii aad maqli jirtay qiso ayaanu haynaa maanta ayaanu idiin haynaa qiso aad yo aad iyo aad weliba u la yaab badan waa qiso marna aad murugoonayso marna aad farxayso qisadani waxay la xidhiidhaa sheekadii uu weriya cabdikani bayloodi noo soo gudbiyey ee ku saabsanayd reerkii magaalada hargaysa degganaa ee gurigu ay ku noolaayeen lagu dul furfuray ee bannaanka loo saaray ka dib markii ay karada iska bixin waayaen muddo toddoba bilooda maanta afar iyo labaatan saacadood gudahood reerkii guri dhisan oo quruxda aad yaabto ayaa furiista lagu wareejin doonaa balse taana mid baaba ka sii yaabadan waxaan idiin sidnaa qisadan ninka guriga ku wareejin doonaa ee la soo xidhiidhay cabdiqani baylood iyo telefishinka horyaal waa ninka isagana labaatan sanna ka hor ficilkan oo kale lagu sameeyey ee maalinta ka dhiidhiyey ficilkii isaga hore loogu sameeyey in cid danba lagu sameeyo wuxuu inooga sheekayn doonnaa sidii guriga looga saaray guriga uu maanta ugu deeqay qoyskii dhibaataysnaa sheekada oo dhammaystiran iyo xogo fara badanba wariya cabdikhani baylood oo uu ka duubayo injineer yaxye ayaan idinku soo dhowaynayaa ee daawasho wanaagsan iyo war farhad leh markii uu muuqaal ka baahiyey telefishinka horyaal t fi qoys danyara oo ku sugan xaafadda sheikh mabaarig emagaalada hargeysa taasi oo ay la soo deristay xaalad cabkiran oo nololeed islamarkaasina hooygii ay ku degandeganaayeen ee ay ka degganaayeen magaalada hargaysa dabedda looga saaray lana furfuray hoygaasi ayaa baahintaasi ka dib waxaa t f-ga horyaal la soo xidhiiday oday maxamed yuusuf diriye oo ka mida odayaasha magaalada hargeysa halkan oo ah xaafadda nuyiya hargeysa ee magaalada hargeysa ayaanu hadda kula kulannay adeer soo dhawow waan dhowahay horyaal t v xiriirkaad nala soo samaysay waxa aad dabcan ku sheegtay inaad hoy ugu tabarruci doonto o ay galaan reerkaasi ee balwarran warramay od orta kheyr iyo baraka weeye marka koowaad in kastoo warbaahinta aanan jeclayn iyo ka hadalkeeda

wreegfuraha aan gacanta ku hayaana waa furihii hoyganiga dambeeya dhinacayga waxaa taagan hooyada qoyska oo sado warsamee lagu magacaabo ee adeer xiis soo dhawow laam u matlahi barakatu sidii aa horb usheegay debeedmyreeku deea guriga inku jir h lau taaal laadeeao wabiye gaa furi uwareeiybabourig

markaa innaga intii taalkeednaa dee allonbaa deekda bixiye innaga waxama bixin karo intay taalkeennaa innagu inaynu wax istaro ayun baa loo baahan yahay qof waliba wixi uu qaban karo ama uu kari karo shalay iyo maanta waa maalmo kala gedisan kala jawiyah kala midabah runtii macno gaarana u kala samaynaya qoyskan io dhinac taagan oo hooyadu qoysku ay ku matelayso sado warsame oo shalay markii aannu ku booqannay halkii uu ahaan jiray hoogeedii hore oo nijaariintu ay ku taagan tahay furfurayso alaabtu dabadda ay u taallo murugo badan iyo warwar badan ay ka muuqatay ahayd goob garalnimo ah ee qoraxdu soo gaabatay dadku ay kala hoyanayaan dhaxantu ay soo dhacday lagu jiro bishan noofembar tobankii u dambeeyey oo ah hargeysa marka la joogo wakhti qaboobe ah caruurtaqoyskaasi oo weliba ay wehelinayso ayeeyada qoyskaasi oo runtii ah qof aad u tabaalaysan aad u tabcaan ah xanuun badan iyo da'i ay ka muuqato kursiga aan qabanaynin meel ay jiibsatona aan haysan maantase waa maalin kale iyo jawi kale hoygan oo iga dambeeya lagu wareejiyey loogu tabarrucay ilaahay xasanaada ka siiyee xiisoo dhinacayga taagin furaha uu ku wareejiyey furahana ay haysato guriga sado soo dhowo hooy bal ka wran mnt may kaga dhiganta y a wn dabahiiyo dhantii u naga hooye i a lhga bary a a ogu daro daba intii kilibkaasi la baahiyey dadkii daawaday ayuu kamid ahaa xaajigu maxaad ugu baaqeysaa wxaweya maadaaad kamid tahay dadka duruufaha nololeed waea ku sugna

waayahay <muchay> waxa aad reekan ugu tabarucaysaa daban wax cad inay ahaadaan ba waawyaahaboonmaayii waxaad maanta ugu tabarucday qoysan waaan ugu tabaruay intay helyaan meel helayaan hadee beedmayo ilaahay kasoo furanayo ilailaahy iyaga lam balaminoo kulam balam qofna inuu ilahay wasiiyo <muchay> midna <muchay> mariyo aduunyaduna waa isdabajoog

aady aka uga aba an ugaaba berbeaaaaa runtii waa arin aad aad ad u nadin leh danyar meel degan oo bisaaasu ay jiraan oo anuunkaasu jiro oo loo kaadin waayint meelhel dabad dhaanta loo saaray wa arin naxdin leh taase waaa arati leh ninka xiis kaalaasiye ee labadiisi u gura mid kamida oo imka ara u ka aaday uu oborgoreeyey oo inuu koreeyey marka karela la daydayeyey markuu t vga a hordal t v ka daawaday ugu tabarucay qoyskaasu inay si lacag la'aana ugu jiraan intay waxelayaan ilaahay miisaanka xasanaadka hawuu saaro aaf aaqoladan t vga aale oan layd kale telesomta oo guriga ku jirta waxaan ka codsanaynaa haddaanu xaafadda nahay maadaama guriga horeyni leydhkaasi ugu jiray inay bilaashuga dhigaan sida ninkaas subaga gurigiisu ugu deeqay xaafadda ay ku soo biireenna waxaan ka codsanayaa inay si fiican u soo dhoweeyaan oo biybiyaha hadday tahay yo ada areenka shaashinka tahay iyo dee madcaamadaha tahay inay garab qabtaan iyo wixii kalaga daawanaya intaasaan ka codsanayaa bilahi towfiiq hadda ayaanu ka soo baxnay hoyga muxsinkaasi uu gu deeqay qoyskan sadowarsame iyo qoyskeeda balse waxaan jecelahay inaan la socodsiiyo markaa laga tago gurigan quruxda badan cusub dugsoon runtiina ah guri hadda uun dhismihiisa iyo dayactirkiisaba gacanta laga qaaday inuu yahay waaa xusid mudan مدابا قوس كني هي قوس تنيرة قريقة أو محسن كاسو قد يقي وحلوبة هي وبرشدة محسنين تاع يا حلك شاشة دا كلاس عطا أن كور جلين لأن أنا وشرين وحقوس كاسو وستو وأنا هين وحيابو فرشان يرير أو دبده ويا اللي مالن تي قريقة لفرفرة يعني كوب وقني هو يقوله مركل قطعه برشدة وحان لسه in qoyskaasi u baahan yahay in gurigaasi loo soo camiro looga soo camiro nooc kastooo agaba hooyada qoyska hooyo soo dhawow e bal haddaa bulshada la wadaag duruufaha marka laga tago hoyga oo haatan aynu helnay e duruufaha kale y hoyga waan fiica laakiin guriga wixii la dhigaayey oo dhan ma jirto ayaro de firaashai yar mooyaane wax kale ma yaalaan ade waxaan ilaahay ka codsanaya umadda ilaha ilahaysakro dsaamiraagrigmaadaama gurigaa ninka mucsunka guriga noogu deeqay haddii a la dhaahdon maxaaadayna siiyey gurigaa uu naga farxiyey uu dhaxantii naga hooyey dadka mucsumiinta ee kalena waxaan ka codsanaynaa wixii la dhigayay o in ayaguna noogu deeqaan haddii alay dhahdo dadka wanaagsan ee fiican ee gobkaa eeanu ka dhalan